kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay halkani waa dooya dheer media. Waa habeennimo khamiisa, taariikhduna waa 11/03/2020. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan. Ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay qirtay in uu ku fashilmay siyaasaddii dalka Itoobiya, gaar ahaanna siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaylo dhaan uu u diray waddamada ku yaalla qaaradda Afrika. Dhinaca Soomaaliyana Allaha u naxariistee waxaa galabtay geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Xildhibaankii labaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isaguna muddo 24 saacadood gudahooda ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Midowga musharaxiinta mucaaradkana qoraal cusub ayay ka soo saareen xaaladda dalka, iyo howlgal la rabo in dhallinyaro looga qoro degmooyinka magaalada Muqdisho oo ka bilowday magaaladaasi, iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jurnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in fashil aad u xoogani uu ku imaaday siyaasaddiisa dalka Itoobiya uu ku hogaaminayo, gaar ahaana midda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalalka Afrika waxa uu ugu baaqay in ay ku taageeraan howlgalka sarreynta sharciga lagu sugayo ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in dhaleecayn iyo weeraro qorshaysani ay kaga imanayaan beesha caalamka, qaramada midoobay iyo waddamo aad u tiro badan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxa ay horay u sheegtay inaysan cidna ka ogolaanaynin inay soo farageliso dalka Itoobiya, isaga oo Abiy sheegay in ay Itoobiya tahay dal aad u ballaaran oo jiray iyada oo waddamo badan oo caalamka ka mid a aysan jirin, sidaasi darteed inaysan u dulqaadan doonin in dhaqaalo yara oo dalkooda loogu deeqo lagu guumaysto. Balse maanta oo Abiy Axmed oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dagaal xooggan uu kaga socdo beesha caalamka, isla markaasina xaaladda dalkaasi ay khatar ku sugan tahay. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu albaabada u furay in midowga Afrika ay baaritaan ku sameeyaan gaboodfallada iyo tacadiga laga soo sheegayo in gobolka waqooyi ee Tigreega uu ka dhacay. Abiy Axmed ayaa waxa uu intaasi ku daray in komishinka xuquuqul insaanka Itoobiya ay baaritaan madax bannaan ka bilaabeen gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Afrika uu ka ogol yahay inay baaritaan ku sameeyaan wixii ka dhacay gobolka Tigreega, balse waddamo kale oo caalamka ah ayuu sheegay inay iyagu doonayaan in ay burburiyaan dalka Itoobiya, isla markaasina ay ku soo gabanayaan arrinta ah dhibaato ayaa ka dhacday gobolka Tigreega. Dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ayaa fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Abiy Axmed waxa ay u sababeeyeen in uu baalmaray midowga Afrika iyo midowga Yurub, isla markaasina uu gacansaar la yeeshay madaxweynaha dalka ay deriska yihiin ee Eritrea Asiyaasi Afawardi, gaar ahaana wadahadalladii biyo xidheenka iyo heshiisyadii Eritrea. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegaa in uu hoggaanka u dhiibtay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawardi oo caalamku ay ku tilmaamaan inuu yahay nin diktaatora, isla markaasina muddo ka badan 30 sano dalkiisa hor fadhiyay oo wax doorasho ah aysan dalka Eritrea abid ka dhicin, isla markaasi sidii Eritrea ay dal xora u noqotay ay xukun military ku jirto oo uu ku haysto ninka madaxweynaha ka caawa Asiyaasi Afawardi. Si kastaba haatee, Abiy Axmed ayaa waxa uu hadda leeyahay dhibaatada Afrika waa in Afrikaanku ay xallistaan, waana in Itoobiya la taageera si looga gudbo caqabada aad u tiro badan oo Itoobiya soo food saaray. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in meel halisa ay marayso, isla markaasina uu Afrika uga baahan yahay in waxyaabo badan ay qiimeyn kula samayso. Dhanka kalena waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku geeriyooday Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa galabta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah qoyskiisa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Cali Mahdi Maxamed uu maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa oo uu ku jiray isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi iyada oo laga helay cudurka COVID-19. Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu 1 Janaayo ee sannadkii 1939 ku dhashay tuulada Cadow Uule oo u dhow degmada Cadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna ku geeriyooday da'da 82 sano jir. Waxbarashadiisa iskuulka ayaa waxa uu marxuumku ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sannadkii 1959 oo fursad u helay in jaamacad uu u aado magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Sannadkii 1969 ayuu xubin ka noqday baarlamaankii Soomaaliya. Waxa uuna xilligaasi ahaa xildhibaanka ugu da'da yar baarlamaanka dalka. Isla sannadkaasi, markii ay talada dalka la wareegtay dowladdii milatariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku biiray wasaaradda caafimaadka. Waxa uuna ka gaaray ilaa heer agaasime guud. Sannadkii 1977 ayuu Cali Mahdi ka ruqsaystay shaqadii dowladda Soomaaliya. Waxa uuna u wareegay ganacsi isaga u gaara intii u dhexaysay sannadihii 1977 ilaa sannadkii 1990. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii farakootiriska ahayd ee ugu weynay dalka. Sidoo kale, sannadihii 80-aadkii, Cali Mahdi Maxamed waxa uu ka mid ahaa koox aqoonyahanna iyo odayaal Soomaaliya oo ku midoobay ururkii lagu magacaabi jiray Manifesto. Waxa ayna xilligaasi madaxweynihii talada dalka hayay Maxamed Siyaad Barre ay ka dalbadeen in xilka uu ka dego inta uusan dalku burburin. Markii xukunka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre, ayaa Cali Mahdi Maxamed waxa uu ururkii lagu magacaabi jiray USC ama United Somali Congress oo la wareegay talada magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a dalka ay 28-kii Janaayo ee sannadkii 1991 ay u doorteen inuu noqdo madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Durba waxaa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed aqoonsaday beesha caalamka. Hase yeeshee, magacaabista Cali Mahdi ayaa waxaa kasoo horjeestay mid ka mid ah hogaamiyeyaashii labada garab ee ururka USC, General Faarax Maxamed Caydiide, taasi oo horseeday in dagaal sokeeya uu dalka ka qarxo. Mar kale ayaa ururada talada ka tuuray Maxamed Siyaad Barre ay ku kulmeen magaalada Jabuuti bishii Julaay ee sannadkii 1991. Waxa ayna mar kale u doorteen Cali Mahdi Maxamed inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, dagaalla adag ayay dowladdiisii kala kulantay jabhadihii hubaysnaa ee burburiyey dowladdii isaga ka horreysay ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa uuna dalku galay dagaallo sokeeye oo daba dheeraaday. Dagaalkii ugu adkaa ayaa Muqdisho waxa uu ku dhex maray garabkii uu hogaaminayay iyo sidoo kale garabkii kale ee uu hogaaminayay General Maxamed Faarax Caydiide, waxaana xamar ku dhex maray dagaal loo yaqaano 4 biloodkii. Sannadkii 2000 ayuu Cali Mahdi Maxamed madaxtinimadii loo dhiibay 1991 ku wareejiyey madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya Cabdi Qaasim Salaad Xasan, xilligaasi oo dowlad ku meel gaara loogu soo dhisay dalka magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Allaha u naxariistee Cali Mahdi Maxamed ayaa waayihii dambe waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho, kumana uusan jirin siyaasadda. Marka laga reebo talooyin wax lagu toosin karo oo dhowr jeer uu u jeediyey dowladda iyo guud ahaanba Soomaalida, sidoo kale waxa uu waayihii dambe ka mid ahaa odayaal iyo waxgaradu oo olaynayay inay gobolka Banaadir loo dhiso maamul madax bannaan si dadka ku nool iyagu ay u helaan matalaad rasmi ah oo ay iyagu wax soo doortaan. Dhanka kalena, midowga musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda dalka. Midowga musharaxiinta ayaa maanta soo saaray qoraal cusub oo ay kaga hadlayaan xaalada badan oo ka jira dalka, ayna ka mid tahay arrimaha amniga, shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, iyo xanuunka saf marka ee COVID-19. Qoraalka ay soo saareen oo dhinacyo badan looga hadlay, waxa ay qayb ka mid a ku eedeeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisi uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dalka uu u horseeday amni xumo, isla markaasina ay taasi keento inay lagu kalsoonaan waayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, waxa ay soo dhaweeyeen shirka ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, taasi oo la rabo inay xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka ay xubnahaasi isugu imanayaan waxa uu ka qabsoomi doonaa teendhada Afasoonia oo ah halkii lagu qabtay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo sannadkii 2007. Waxayna kalsooni darada ugu badani ka dhalatay wixii
dhacay 19 February, kadib ayaana loo baaday inay xubnaha beesha caalamka ay dammaanad qaadaan hirgelinta wixii ka soo baxa iyo amniga goobta lagu shirayo. Dhanka kale, midowga musharaxiinta ayaa waxa ay hay-adaha amniga ay ku aadeeyeen ka gaabinta howlahooda dhanka tabaabushaha falcelinta iyo baaritaanada, iyaga oo tusaale u soo qaatay weerarkii lagu qaaday maqaayadda Luulyamani dhowaana ee dadka badani ay ku dhinteen. Dhanka kalena, xildhibaankii labaad ayaa muddo 24 saacadood gudahooda geeriyooday Allaha u naxariistee waxaa caawa dalka Turkiga ku geeriyooday xildhibaan Fiidow Isaaq Ibraahim oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa geeridiisa waxaa xaqiijisay madaxtooyada Jubbaland, waxaana geeridiisa ka taasiyeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ka taasiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistee xildhibaan Xaaji Fiidow Isaaq Ibraahim oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. ayaa lagu yidhi qoraalkani oo lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku sii daray Allaha u naxariistee xildhibaan Xaaji Fiidow Isaaq Ibraahim waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Jubbaland isaga oo waqtigiisa iyo naftiisaba u horay dhismaha Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu tacsi tiiraan yale u diraya dhammaan shacabka Jubbaland iyo gaar ahaan qoyskii qaraabadii iyo saxaabadii uu marxuumku ka baxay. xildhibaan Fiidow Isaaq Ibraahim ayaa noqonaya xildhibaankii labaad oo maanta ka baxa golaha shacabka, waxaana maanta magaalada Baydhabo sidoo kale ku geeriyooday Allaha u naxariistee xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow. xildhibaan Boonow ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa. xildhibaan Boonow ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka, waxa uuna soo noqday wasiiru dowle xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena waxa uu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsanaa tan iyo sannadkii 2012. dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa inay lagu qoro dhallinyaro, kuwaasi oo laga qorayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday howlgal ay sameynayaan ciidan ka tirsan kuwa ammaanka, sida ilaa xogogaala oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay saxaafadda qaar u sheegeen. ciidanka ayaa xilliyada habeenkii ah meel barxada waxa ay isugu keenaan dhallinyarada qaar, kadibna waxa ay weydiiyaan su'aalo ayaa doonaya inuu ka mid noqdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama isaga oo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa wata nala shaqeeya oo arrimo kalena la wadaagi kara. ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay reebtaan ama ay xidhaan dhallinyarada diida inay ay la shaqeeyaan dowladda iyaga oo weydiiya sababta, kadibna ku sameeya baaritaano kale oo dheeriya. degmada Shibis oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waxaa su'aalahaasi la weydiiyey dadka salaada ku tukada masaajidda degmadaasi ku yaalla, waxaana la xidhay 19 qof oo dhallinyarada xaafadaasi ka mida, kuwaasi oo sheegay in aysan diyaar u ahayn la shaqaynta ciidanka iyo ka mid noqoshada dowladda. arrintani ayaa loo arkaa qorshe cusub oo cabsi weyn ku abuuraya dhallinyarada xaafadda, maadaama oo ay wajahayaan cadaadis badan oo ay kala kulmayaan ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya. habeen kasta markii aynu ka baxno masaajidka oo aynu tukanno salaada cishaa'iga, waxaa noo yimaada dhallinyaro bastoolada wata, waxa ayna noo sheegaan in aynu ka mid noqon doono ciidanka amniga, tababarna naloo qaadi doono ama aynu la shaqayn doono iyaga oo qofkii maya dhaha xidhaya oo kaxaysanaya. haddii aad ha dhahdana halis kale ayaad noqonaysaan, ayuu yidhi mid ka mid a dhallinyarada oo magiciisa ka gaabsaday. weli mas-uuliyiinta amniga ma aysan faahfaahinin waxa ay ka og yihiin arrintani oo ay dhallinyaradu ka muujinayaan qayladhaan badan. degmada Shibis ayaa ah halkaa ay arrintani inta ugu badan ka dhacday, iyada oo sidoo kalena degmooyin ka mid a gobolka Banaadir laga soo sheegay. bilowna daawadayaal, colaadda xooggan ee u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Suudaan ee muddo dhan 3 bilood ka soconaysay xuduudaha ay wadaagaan labada dal ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyada oo ciidamada labada dal ay si daran ugu dagaalamayaan xuduudda dheer ee labada dal ay wadaagaan iyo sidoo kale gobolka ay ku muransan yihiin Itoobiya iyo Suudaan ee Alfashaqa. gobolkani oo amid beerashada ku wanaagsan islamarkaasina ay wabiya
meelayaal badan in maraan laguna sheego ballaciisu inuu dhan yahay 700 kilomitir oo isku weera ayay dowladda suudaani weerarra ku soo qaaday ciidamada Itoobiya iyo kuwa kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada oo 3 bilood muddo laga jooga ku sugnaa halkaas, waxaana dowladda suudaan u suurta gashay inay qabsato deegaano badan oo ka mid a gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Xilligaasi Itoobiya waxa ay dagaalla xooggan kula jirtay jabhadda TPLF oo ay ka qabsanaysay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Suudaan ayaana la aaminsan yahay inay xilligaasi ay u sahashay inay ay qabsato dhul aad u badan oo ka mid a gobolka Alfashaqa, mashquulka iyo dagaalada Itoobiya kaga furnaa dhinaca gobolka Tigreega. Haddaba wararkii u dambeeyey ee aynu maanta helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalla aad u xoogan ay maanta oo ay taariikhdu ahay 10/3/2022 ay ciidamada labada dal ku dhex marayeen deegaano dhowra oo ka mid a gobolka Alfashaqa iyo kuwa ku hareereysan. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo la sheegay inay u helinayaan ciidamo Eritriyaana ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dib u riixeen ciidamada militariga ee dalka Suudaana, inkasta oo deegaano ay qabsadeen aan la sheegin, balse waxaa la xaqiijiyey in ciidamada labada waddan ee Eritriya iyo Itoobiya waa sida ay Suudaani sheegtay in ciidamadooda ay dagaal aad u xoogan la galeen kadibna dib loo riixay ciidamada militariga ee dalka Suudaan oo markaasi qarka u saaraa in saldhiggii ugu dambeeyey ee gobolka Alfashaqa agagaarkiisa ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya in ay qabsadaan. Dagaalo laba kacleyna ayaa lagu soo warramayaa in maanta gelinkii dambe ay ka qarxeen deegaano aad u badan iyada oo weerar aad u xooggan ay soo qaadeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan, sida ay qorayso warbaahinta ka soo baxda dalkaasi Suudaan. Ilaa iyo hadda faahfaahina rasmiya lagama hayo dagaalada xooggan ee maanta dhex maraya ciidamada labada dal, waxaase xaqiiqa ah in dagaalla aad u culus oo laysku adeegsanayo diyaaradaha dagaalka iyo hubka culculus in labada dhinac uu ku dhex maraya ugu yaraan 3 deegaan, sida ay warinayso warbaahinta Suudaan Tribune. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan General Cabdul Fatax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Abiy Axmed ay abaal u galeen markii ay weerarka ku qaadaysay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. General Cabdul Fatax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay in intii dowladdu aysan dagaalka ku qaadin gobolkaasi inuu booqasho ku tagay gobolka Tigreega ayna halkaasi ku kulmeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu iga codsaday, ayuu yidhi, xilligii aan gobolka Tigreega ku kulanay inaan xidhno ahaanba xuduudda dheer ee ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan, waanu ka aqbalay arrintaas. Waxa uuna uga gollahaa in dagaal ay doonayeen inay ku qaadaan gobolka Tigreega inaysan ciidamada Tigreegu ka tallaabin ama aysan xuduudka dabada la gelin. Waanu u fulinay oo xuduudda dheer ee aynu la wadaagno waynu xidhnay, mana jirto cid ka mid a ciidamadii TPLF oo xuduudda timaaday. Waxaanu kala sheegaynaynay Itoobiya waxyaabo badan oo ay naga codsatay, haddana annagii ayay dhulkeenii nagu haysataa. Gobolka Alfashaqa oo taariikh hore iyo mid dambeba Suudaani ay iska leedahay ayay sharci darrasanada badan ku haysatay, haddana waxayba ku dagaalamaysaa gobolkeenna. Waxay sidoo kale soo kaxaysanaysaa ciidamo waddamo kale. Caalamka ayay taageero uga raadsanaysaa in innaga dhulkeenna ay qabsato, ayaa waxaa yidhi taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan ahna madaxweynaha golaha ku meelgaarka ah ee dalkaasi Suudaan General Cabdul Fatax Al Burhaan.